runtii gudoomiye ahaan iyo shir gudoon ahaanna aad baan uga xunnahay. Waxaan runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horreeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahay gaadhay xildhibaanadii golaha. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo warfidyaanka kula hadlay xarunta golaha wakiilada waxa uu ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xarunta golaha wakiilada. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Wuxuu runtii hadalkaygani uu daaran yahay duraato golaha hawshii ka dhacday. Runtii waxay ahayd arrin nasiib darro ah oo guud ahaan aanu ka xunnahay aniga iyo shir guddoonka ee dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee uu golahu ka kooban yahay. Waxayna ahayd runtii dabeecadaha golayaasha noocan oo kale abay ka mid tahay in khilaaf uu yimaado oo aragtida sharciga laysku khilaafo. Qolabana dhinac bay iska taagtay aragtii sharci oo golaha taallay, waana arrimaha uu dastuurku u jidaynayo xildhibaanku inuu aragtidiisa cabiri karo oo uu soo jeedin karo. Taas unbayna ku salaysnayd wixii xildhibaanada iyo mudanayaasha golaha dhex yaalay, taasay ku salaysnayd. Waxayna ahayd runtii intaas uun ay ku dhammaato waxay yimid uun oo runtii dheeraadka ah waxay ahayd qalalaasihii yaraa ee amni ee meesha ka dhacay, wuxuuna ku yimi isfaham darro oo runtii iyadoo aan wax weyni jirin oo laba xildhibaan oo isafdhaafay ay dhacday oo ay gacani dhex martay si badanna loo dhammaystirayey karayey in ciidamada amniga qoladii u joogtay golahu ay cabasho gudbiyeen oo taliskii guud ciidanka u gudbiyeen, taasayna ciidankii kale ee booliisku ku yimaadeen. Waxayna u yimaadeen runtii arrin amni uuno dee warwar ay qabeen oo golahu waa golo xasaasiya, waa golihii xeer dejinta ee dalka saameyntiisuu leeyahay. Markaa laftigeedana warmaqabtadii uunbay ka dhacday buuqii kale ee ka dhacay meeshuna isfaham xumadii iyo iyadoo aan lays ogeyn oo aanu jirin wax maaragtay communication oo u dhexeeya labada qolo ayaa keentay inuu dhaco xoogaagii qalalaasaha ee halkaa ka dhacay. Runtii gudoomiye ahaan iyo shir guddoon ahaanna aad baan uga xunnahay. Waxaanu runtii ka xunnahay iyadana cid kastoo wax ku gaadheen halkaas oo ay ugu horreeyaan ciidamadii amniga wixii dhibaato ahay gaadhay xildhibaanadii golaha wixii dhibaato ahay gaadhay iyo ciddii kale ee ama ha noqoto saxaafad ama dadkii kale ee goobta joogay wixii dhibaato ahay soo gaadhay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxayna ahayd uun kaliya in isfaham jiro oo ciidanka guud ahaan amniga waxay ilaalinayaan golaha iyo dalka labadaba ilaalinayaan, iyagana inay aanay dhicin meel uuntuun ka iman karo inuu yimaadaan inaan gacanta loogu jawaabin oo aan laga ficil qaadan oo si fudud loo dhammayn karayey. Laakiin arrintaas waxay uun ku dhacday isfaham xumadaasay ku dhacday. Ciddii wax gaadheena ciidamada ana runtii waanu taliskii ciidanka oo taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyaha hawlgelinta hogaaminaya waa ka wada hadalay. Waxaan u muujinay annada inaanu ka xunnahay wixii dhibahay dhacay iyo in ciidanka wax gaadhaana ma raacaanaan ogolayn, raallina aanan ka ahayn, dhiirigelinaynin. Runtii taasaan u muujinay iyana intaa in la-eg waxay nala qaateen in golaha wax dhibaato ahay soo gaadhaan iyo in xildhibaanada wax dhibaato ahay soo gaadhaan inaanay rabin una dul qaadanayn waxay u socdeen ay amnigooda iyo ilaalintooda ay tahay. Marka inta aan rabay inaan muujiyo waxay ahayd in ay un isfaham waagaasi dhacay, laakiin ciidankuna uu yahay ciidankayagii, ay yihiin kuwii amnigayga u xilsaaraa, ilaalintooda iyo dhowristooda naftooda iyo wixii hub ay dalka u hayaan iyo noloshooda intaba in la daryeelana ay waajib wada saaran tahay. Hadday tahay madaxda qaranka oo ay xildhibaanada labada state-ka halka fadhiya ka mid yihiin ama shir guddoon ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeene iyo haddii ay noqoto guud ahaan shacabkaba, waxaa runtii ay noqon doontaa oo iyadana aanu si fiican rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanadu inay u dareemaan in ciidamada amnigu ay yihiin ciidankoodii oo mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalintooda iyo dhowristooda, ciidankana ay uun ogaadaan in xildhibaanadoodu ahiin dad xasaanad leh, dhowrsoon, qaabka ay ula macaamilayaan iyo haddii uu xitaa dembi dhaco qaabka ay ula macaamilayaan uu noqdo qaab u qalma xasaanadooda iyo dhowrsanaantooda. Dabadeedna uu halkaa ka dhasho ixtiraam mutabaadila oo labada dhinacba dhex mara uu ka dhasho. Laakiin wixii isfaham xumo ah meesha ku jirayna runtii waanu ka saaray oo taliyihii ciidanka waanu ka saaray.
in amniga cid baa iska leh ciidanka booliska iska leh iyagaana mas-uuliyaddeeda leh wixii kale ee golaha iyo hawsha ka socotana golaha iska leh waxaan rabaa cid baa wada xidhiidhaysa inaanay ciddii aan isgaadhi karina inaanay isgaadhin oo waddadeeda aynu u marro qolo walba ay u marta baa loo baahanya insha allah intaa markaan ka gudbo buuqii golaha ka dhacay waa sidaan idin sheego dabeecadaha golayaashaay ka mid tahay in laysku khilaafo aragti sharci xildhibaanaduna waa rag saaxiib ah intii shaqsi ahaan wax u dhex mareen gole ahaan gacantaanu isu saaray wax dhibaataa qaarkoodna saxaafadday la hadleen wax dhiba oo haddii dhex yaallana ma jiro lagumana kala qaybsana xisbinimo laguma kala qaybsana keliya waxay ahayd waxay isku khilaafeen aragti bay ahayd aragtidaana waa sharcigii loo diray oo qofba uu si u wajahayay tafaasiirteeda sharci bayna ku kala baxayaan goluhu cid cid buquurinaysaana ma jirto xumaan golaha dhex taallaana ma jirto buunbuunin kalena ma jirto waa uun intaas golaha hawshii howlihii goluhuna wixii dhexdooda yaallayna golahu isagaa dhammaysanaya oo si wanaagsan u dhammaysanaya shaqooyinkiisii caadiga ahaa day to dayga ahaana isagaa usoo noqonaya oo goluhu kusoo noqonaya intaasuun bay ahayd marka waxaan jeclahay cid kasta oo arrintaa ka samaysay ama buunbuunisay ama laga yaabo inay xog uga baahnayd oo doonaysay inay xog ka hesho waxaa dhacay intaasay ahayd xildhibaano isku aragti isku diiday qolana halka fadhiistay qolana xaggaa tagtay qas yar iyo gacankahadal yaroo dhacay iyo isfahmi waagaas markii hore soo dhex galay ee qolada amniguna dabacday inay si u xalliyaan qolyihii xildhibaanaduna iyagoo warbaqabta ah ay qaab kale uga jawaabeen intaasuun bay ahayd marka hawshaas halkaasay ku dhammaatay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Ibraan Jokar CBA TV Hargeysa hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.